shirweynihii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ahna madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi. Sidaas iyo kalena waxaa shirka ka qayb galay hoggaanka sare ee kulmiye ee xubnaha golaha dhexe uu ka kooban yahay. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa si rasmi ah u dhaafay shirkaasi, waxaana ugu horreyn madaxweynuhu xubnaha golaha dhexe ee madasha ku sugnaa u soo jeediyey inay codka kalsoonida siiyaan xogeyaha guud ee xisbigaasi oo uu madaxweynuhu u soo xulay inuu xilkaasi hayo shanta sano ee soo socota. Mudane Ibrahim Axmed Raabi, waxaana xubnaha golaha dhexe ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xogeyaha cusub ee uu madaxweynuhu soo xulay. Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogeyaha xisbiga oo ahaay xooban xoog jaga loo tartami karo oo xurideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo gudoomiyaha loo xilsaaray sharcigu u xilsaaray gudoomiyaha xisbiga, markay aan eegay talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyay xilkaa inuu qabto shanta sano ee soo socda mudane Ibraahim Axmed Raabi. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga kulmiye shanta sano soo socda intii oo kale gacantaa taagto. Sidaasi oo kalena gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi wuxuu golaha dhexe u soo jeediyey inay iyagana u codeeyaan shir gudoonka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, kuwa oo kale ah gudoomiye ku xigeen iyo xoghaye, waxaana sidaasi oo kale golaha dhexe ay codka kalsoonida siiyeen xubnahaasi noqon doona shir gudoonka golaha dhexe. Halkan uga mahadnaqo Cabdiraxmaan Dheere Xildhibaan Cabdiraxmaan oo in badan kambeynka ku soo jiray, hawshaana soo geliyay juhdi badan, hase yeeshee aan ka codsaday inuu arrintan maanta u daayo gudoomiyaha hadda xilka haya oo iga aqbalayna, waanu mahadnaqay. Waxaan codsanayaa saddexdii shirgudoonkii hore ahaa gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyihii halka yimaadaan. Waxay la tahay wajiyaalid ku cusub ma aha, maxaa wataa warfaa Cali Caliyow, maxaa wataa Caliga labadii Cali waa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafa. Marka waxaan soo jeedinayaa inta oo gool Maxamed Jaam Warfa inuu noqdo gudoomiyaha golaha dhexe shanta sano ee soo socda inay gacan taagan. Waxay la tahay waa la isku raacsanyahay unanimous dajee waa maadsantii. Ugu dambeyntiina waxaa ka mahad celiyay xilalkan loo igmaday xubnihii madasha lagu doortay shir gudoonka golaha dhexe oo ka kooban gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo gudoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marwooyinba, aad baan idinku mahadnaqayaa inaad mar labaad noo doorateen shirgudoonka. Aad noo soo ducaysaan in Ilaahay shanta sannadood soo socota nagu waafajiyo. Karaabeeyo sidaa noo karaabayseen hambal iyo ayaanu leenahay shir gudoon ahaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarim, Sony TV.